شو بحبا كدعدي حمر واكد قاتين شدافتودي waxay sugu haray ma jiraan mariyad dhiig laana la kala furto waxaan bogaadinayaa ciidanka amniga ee airportka aadan cadde sharaf iyo karaamo dushiina ahaato nimankaas iyagoo diblomaat iska dhigaya oo raba in maamuus gaar ah ay helaan baa waxa la ii sheegay in la huyimaleed gareeyay hadal la xunna lagu yiri meesha dadku ay maraan mara la yiri mashiinka dhex mara oo la baaray oo si fiican loo baaray oo dharka laga baxay guul iyo gobonimo shuushow bax dhagdheer dhimatay dhulkii nabad 7 cishay qabsadeen boosaasana inay kaga dhamaadaan waxaan arkayaa kuwa abaabulaya xaflado lagu soo dhaweynayo ama loogu baroor diiqayo horaan u sheegay agoon aabihii dhintay in iska ooyo dee waxaan ahayn oo u haray ma jiraan laakiin imaaraad socay imisaan ilaahay baryayn dad masaakiinaan nahay muslim baan nahay rabbi oo dalka iyo diinta iyo dadka noo badbaadi ilaahu shaydaanul carab naga insaan lahayn imisaan hoos u niri kor imisaan u niri ilaahay muslimkaas yacni Soomaaliya khatarta ugu weyn oo ay wajahayso waa meesha ay ku taalo meel istaraatiijig ah bay ku taala oo khariban oo adduunka oo dhan isha ku hayo iyadii baa maanta badbaadisay markii ay Israa'iil soo aaday وعسى تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعلى وحنا دبسطان لكن إلهي سبحانه وتعالى يسيء خيرك وشركه وخير ديها إسرائيل وودنه ونلقى لي وحصوب حدي كنتم ودن وكل جود قرحي وير إسرائيل بارك إيمانيسا absolutely not وحال يري لبح نما نقوم بالله كريته سومالي لاني ضد كان يا أيو مساكين توعير كمديها حبك ما قرنيان إسرائيل هدي قرنيان إسرائيل وحا إتاي ضب نين سوقاتي وقريسا سوق شدي وضبكو عياري يوري إسرائيل وبنبض ديارة وين يقرح له أبهان ميل والبنا كو قرحيسا كبري يا الضرنا كو درستي وحي مريان حليو إلهي سبحانه وتعالى ثم رددنا لكم الكرة عليه وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا waxaanu idinka dhigaynaa tirada meerka ugu badnaydeen ugu awood badnaydeen ugu xoog badnaydeen ugu dhaqaalaha badnaydeen baanu idinka dhigaynaa dib idinku celinayna waxaan eegaynaa inaad sabirtaan inaad ilaahay rumaysaan inaad edab yeelataan haddaad kibirtaan mar kale hadda waxaanu idiin soo diri doonaa dad idinka shaqaysta xilligii marka waxay marayaan kibirka weli looma soo dirin ciddii ka shaqaysan lahayd dowladdaas dhan oo Ameerika aad aragteenoo adduunkooda u bootaynaysa iyagaa iska maamusha oo waxay ku maamushaan waliba si fool xun oo qaab darra blackmailing bay ku maamushaan waxa hadda Minnesota ka socdo oo Soomaalida lagu sameeyay iyaga ka dambeeyay waxaan arkay kuwa xawlaadaha oo la maagayo oo aamusan waxay la aamusan ma aqaan guriyaha wasta ka xirteen haweenkii waxa la igu yiri dhalinyaradii wax baratay oo aan aksan ka lahayn oo luqadda baratay oo wadanka ku dhashay oo sharciga lahaa hooyooyinkoodii aabayaashooda albaabada u xirtay waxay yiraahdeen jooga gurigiin ha soo bixinina ويا اندفاعي هذا عروتي نعشتان وحسكد عين لها ودتك لقوا قوصن لها وماشان كل شيء به لها وإنها فراه كجرين لها وجد anyway إمارات وإن الداعي إلهي سبحانه وتعالى وحكسه صار سعودي وأعرف أين أشياء أقونت كلمة ذا ندين شيء أنا يمين نمن كاسوات تجين رجملها دولة بدل هيدين رادسو meelo kale iyo dawlado kale oo kharashaadkii ay ka heli jirteen aad ka heshaan inta ka horeysa kadibna dalkiina dhista iimaansada dekada Boosaaso horta usbuuc bay qabsadeen inay kaga guuraan dhammaan waxay leeyihiin oo dhan ka gurtaan waana tagayaan shar bay la joogeen ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhinaca inoo dhaafiyo meel daran Allah u dhigo oo fog oo aanay ka soo noqon waxaan kaloo idin sheegayaa qadar godkii ay la rabeen god walaalkaha qodin ku dhici doontaana ma ogide oo ahaa in la isolate gareeyo oo diyaaradahooda hawada laga xirto bay ku socdaan waxaan arkay Cumaan oo TV-geeda laga soo daayay barnaamij la leeyahay waxaanu qabanay shabakad amni oo jaajuusiina oo imaaraatiya macnaheedu maxay tahay Cumaan oo dhan iyo Sacuudiga hadii laga xirto halka dhinac oo u furan waa Qatar iyo Iiraan قدر يا إيران أدونكنا وعمر يا خلخل إيران ويرك يا دجالك اللي جوها يا كشقي موجودة مركا مصيبة دي أي كشق
jawaasiis bay ahaayeen qadar bay jaajuusayeen oo sacuudigay jaajuusayeen oo iiraan bay waa nimanka turki xataa isku dayeen inay inqilaabaan muslimkii oo dhan nimanka baaba'shay wey barnaamijkii ugu kharibnaayo hadda ka horna aan idiin sheegay waa kan hadda babliga noqday dhowr sano ka hor baan idiin sheegay waxay lacag ku bixiyaan la dagaalamaan muslimiinta ku nool qarbiga yurub iyo North America masaajidaa laga xiraa dad masaajido bay xiraan intay lacag ku bixiyaan ururo islaamiya la xiraa dadkoodana la caqabadeeya oo meel daran iyo maxkamada iyo dambiye loo sameeya lacag ay ku baxshaan waa dad muslim sheeganaya la dagaalamaya diinta islaamka wax lala yaabay oo la yaab leh ayay noqdeen markay kibreen ilaahay ka fogaadeen ilaahay wuxuu u soo diray ciqaab samada kaga timi saaka iyagoo bahdalan bay ka dhoofeen airportka muqdisho boosaasana waxa ugu haray ayaamo intaas waxaan ka oranayaa kelmadaas dowladda puntland waxaan leeyahay laba arrimood baa idin kala hadlaya dhaqaalihii aad ka heli jirteen waxba ciyaalada intaad martisoor iyo ku aruurisaan calankooda hala ururdinina awal baan ku ceeboonay calan ajnabi oo yahuudeed mid kale hala ururdinina calankiina qaata calan baa leedihiin ajnabi calankiisa maxaa u qaadanaysaan oo idinku raray why do you even care haddaad calan ajnabi qaadanaysid kuwa la dulmiyo masaakiintaaba calankooda kor loo qaadaa falastiin calankeeda qaata ninkan waa ninkii falastiin la diriirayo baabi'inayay horaan idinku sheegay dad masaakiinaad tihiin waxba garan maysaan xoogaa lacaga kuwa lasoo siiyaa idin marsanaya ma ujeedaa dowladda waxaan leeyahay puntland war wixii dhaqaale ahaa aad ka heli jirteen iyo calmiskaad kaalmada calmiskaad cidda duqaynaysa maraykan bayd maraykanna waa joogaa imaaraad waxba ma duqayn jirin dadkaad u sheegaysaan khuraafaadkaas waxay duqeeyeen oo ay qabteen oo shaqo ahoo badan lama ogeen haddayba hataa wax qabanayeen waxaa diyaar la-a maraykankaa idiin duqaynaya idinkaa diyaarada laydiin gadaya oo berri diyaarada gadanaya dalkeennaa lagu soo noqonaya caalamkii oo dhan baa soo yaraanaya ciriiri baa bilowday dadkiibaa dibadaha laga soo raafaya waa xawalaadihii baa la xiraya maraykan dadka aad meesha la joogtaan xogaaga dhaqaalaha oo loo soo diro in badan oo kamida maraykan bay ka timaadaa waa joogsanaysaa sida u dhaama marka dalkoo iimaansada oo dowladdiina la shaqaysta dowladduna doorashadii dhexda ha dhigto ha qabato marka qodobka koowaad waa qodobka ah wixii aad nimankaa ka heli jirteen waa helaysaane nuunaaska iyo oohinta inta iska daysaan iimaansada dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina taas waa qodobka labaad xuduud baan xiraynaa xuduud haddaan wax idiin sheegayaa dhegaysta geeljiruw geela waana wada jiraa waana kala jiraa annaga reer nugaaleed baa nala yidhaha dhulbahante waa reer nugaaleed dhulbahante iyo nugaal cid xuduud u kala dhigi kartaa ma jirto siciidow ka laabo ciidankan aad ka soo raraysid xero warsangeli oo aad leedahay xuduud baan dhigayaa puntland meesha ay kaga xiran tahay nugaal ay kaga xiran tahay sool war ma xiri kartaan war waa beentiin dagaal ha nala soo aadinina dhulbahante iyo annagana lama kala xiri karo dad isdhalay oo isla dhashay oo wax walba ah baana cidna dhex geli kartaa ma jirto war ha islu goynina annagana dhibaato iyo dagaal hana gelinina dhibna ha noo soo waaridinina nugaali waa nabad war wallaahi baydnaan joogayn haddaad xabad ka ridaan nugaali joogi maysaan ku soo noqon maysaan runna waa idiin sheegaya dagaal haddaad bilowdaan waa kii laydinku soo qabqaban lahaa idinkoo garbaduub u xiran laydinku keeni lahaa oo maxaabiisa kaa ku oogi lahaydeen wey joogsada PSF oo keligeeda iska celin weydeen PSF oo ay la socoto jimcaale oo uu la socdo dhulbahantoo dhan baad iska celin kartaa fa badana waryaa runta wax idiin sheegaa weydeen cagaha dhulka dhiga dhulbahante muxuu idin yeelay dowlad maamul buu dhistay maxaa uga xuntiin maamulkiisa what is wrong with you soo kaa dhiigga u shubteen maaha oo loo dhimanayo oo loo dhaawacmayay maxaa ay isku kiindiray caruuraa idinka dhex shaqaystay iyo siyaasi tuug ah oo ajnabi uu soo dirsaday shaydaankii mushkilada alifay shaydaanul carab teg dhagdheer dhimatay dhulkii nabad roob baa da-ay arladii waa la nabdoobay ee nabadda garta nabadda qaata nabadda u soo daadega hanala soo aadinina colaad reer nugaaleed haddaan nahay arrintaa waxaan ka xignaa anaa hadda idiin sheegaya taas mowqifka yaga waana u dhannaa wiilaa gadateen iyo mid askari oo idiin shaqeeye iyo naguma matalaan annaga iyo kuwa qawqaa'iyiin oo aad mushahar siisaan nama matalaan shaqaalaa la yidhaahdaa
عدي مشاهر أبلودي وشقيان أنا بريء أبلاوية مشاهر أنا إلى شقينية معنا ماله موقفك أيوه ماله موقفك أنك عليه دجانك عليه ما أقولين حاجة حريصة سؤالا كويدية سعيدو ما يعاد حريصة إلا يعاد إيجا عليه يعاد حاجة كتالة قروات كلا حريصة مقالة دادك ugu badan oo degan dhulbahanteen yihiin waa og tahay maxaad u damacsan tahay dadka inaad musiibo dhex dhigto iyo colaad hanala soo aadin dabbaa la orodaa dhowr jeer haddaa ku baxsatay kan waa kaa ku dhiman lahay meel fariiso cagahana dhulka dhig dowladdaadana iimaanso iyo maamulkaaga wixii kaa dhumay oo dhaqaale hoos lagu siin jiray kolley reer Puntland shilin kama cunin adiga caruurtaada qaybsan jiree ka samra كم شفنا مراكب مع الله هوري مراكب دقي ترتي حوغا يرى هذا شيطان العرب شر ولا تجي حنتي ذا قادن تري ذهب كي وكا قرن تري إلا كيلسا إيمان صدل كاغا قاس كاغا الله صوبح برواقة هذا عرق فيش وحكبه حبض هذا برواقة كبه حبض هذا إيه بري كاغا إيمان صو دل دي صو إيه ضد وحكوسو هري غير هرقيسا وهركي ميكروفون لها دhex qaaday dadka oo leeyahay Iran bay weeraraysaa Israa'iil yaa la jirtaan oo ay si cad u leeyihiin si aan kala harlayn dhamaantood war Israa'iil baan la jirnaa qaarkood xataa ay leeyihiin ciidan kan galayna walaadadii inta safka galay lahaa dacwadahan u ilaalinaynaayo mowqif baan iska qaadanaynaa isdaad raacina dacwada ilaaliseen waa taas adeer dad walaadadiini way idin gabeen waxna idin ma sheegayaan kelmadda ku hadasheen kufrun anil islaam way قفك مظاهرة الكفار ضد المسلمين سمية إجماع ويا علماء المسلمين توحي إجماع كوين كافر إنه مرتد دين الإسلام كباحي هدو في إلهان وسمية يهدو نياد أهان قلبك وسمية الله بدأ بإن لقو قالوا بي أدير مسألة عقيدة دي نيبي فالسهادسي إسرائيل أدونك إنتي لصارنا لما أرق ضد ساء وليف ليفي وچع لما أرق إيقا يابن وحيلين بسم الله الرحمن الرحيم ورميلنا لكتش عليها بان نصارك ماليه لو هشيس يدا لا غلايودن وليغود ما arag meel laga jeceliyahay waxay arki jireen dawlad iyo xukuumad jaajuusiina oo qowqaayiin oo tuug ah iyo shacab aan maqli karin oo boqolkiiba boqol ka soo horjeeda ma shacabkii dawladii baaba yaaban yaan dhex waxa lagu xiraa wadaad wuxuu ku yiri war dadka wacdiya dadkan waa waasheen meel daran bay ordayaan hadday wadaadadiin idinka aamuseen ogaada inaysan waxba idinku maqnayn ogaada inaysan diintiina dan ka lahayn ogaada inaysan badqabkiina dan ka lahayn dadka kale oo annagu aan ka mid nahayna waxaad leedihiin qabiil iyo qabyaalad baad nagaga caraysaan iyagina way idin gabeen oo idinka aamuseen afkii baa juuqda gabay shacab bay noqdeen weliba kulliita oo miskiina ileen idinkuba shacab baatiin waa la dheeraysanaysaan kufri iyo gaalnimo la jahraysaan iyagu maxay khayr iyo diin iyo iimaan ula jahri laayiin oo ula baqayaan ما قرن كرنو مركا هذا الكلمة داسي وقالنيو هديهننا مردم يان ليدي كورين مردم وركاسي وقالين إلهي أطوبت كيان انتيني هذا الكاتري ربي أصوى نقضى سبحانه وتعالى قف مسلنا يقف قال أو الدريرية أولي وقالكو قردرية أو قالكو أود بدية إنا تري هذا كان مسلم كاما ولي وكهي إلينيا أو عيدا كان قاليا وحبان كاللينيا لا إله إلا الله كلمة ما يلودين عالم كينا كقرن ولا إله إلا الله محمد رسول الله انت وذاكتني ولالتين موكتين هو سماكم المسلمين من قبل إلهي مقع إنو إذين وذبحي هلأ وقال أمتين إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون إلهي إنو إذين موكتين أنا ربي جينا إذن كنا هل أمداتين مؤمنين مسلمين باتين أمة كليانتين إذن كامدة عيد الله عيدين سواء دنا محوي النبي صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى أو كما قال صلى الله عليه وسلم جيرك بكسو قال هلأ با مسلمين تقبي أهام بكدقين هالقف وهذه قيب كميدة جيركي ساي حنوسته جيرك انتي سكالوها بينكي دفر iyo soo jeed ku dhamaysanayo oo saxan karin oo ladii karin maxay qayb xanuunaysa saa ku dhigi kartaa gaal baan la jiraa waliba yahuud baan la jiraa al maqduub alayhim oo maalin walba salaada ku tukanaysid inuu ilaahay u carooday malcuuna baad leedahay
sida isku dhaama nimayo waa ka badbadiseen joojiya dadkan mikrofoonka la dhex ordayana dadka ka daaya dambaajinina ilaahay ka cabsada waxaasna soo daynina ceeb weeye fadeexad weeye